اسماعيل حاج نور ماير كعير قابو واوديق دولدها هوسه واوديق غورتي دا احترام كي قدن بو هايستا هل كانوا قمو قوري كرو وكا بدن اي ايو لابد قوحوت بواتا قول بانو رجين ايا دي وا كوح بارك تي اوديق مايرو يهي مركا احترام لابد قوحوت بو حفلين عيار ونكسن او قروح بدن اني سو بندقان تدوينها ريب براعي حيسيان او انا قنا انو مركا حيسينو labadeeda kooxood kooxdi guush raacdabana way soo hambalyeenaynaa oo anaga isag fadhina de qiimaheed iyo sharafteed ay leedahay ururka dawladaha hoosana wuxuu leeyahay geedadan la taabano la garaaci karin Ismaaciil waa geedka marka maanta Ismaaciil qoodi kari maayo waa ka badinaya waa ayar iyo waa dhalinyar dalka waa xawii kooxii dawladaha hoose Hargeysa iyo Ceyr Gaabo kiimadeeyaa waa ki kale ninka yaag fadhiya maayr Hargeysana oo gudoomiyaha maayr jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoomiyuhu noo yahay markaasaa darteed kee guushu raacdaba waan malaynaynaa ciyaar wanaag baa isoo bandhigay labada kooxood barantii inkastoo gobolka Sanaag hafgaroon ku hayo gobolka Murad Jeex degmada hoose Murad Jeex haddana labadaba waxaan rajaynayaa khayr baan rajaynayaa kooxdii guushu raacdana waa inoo hambalyeynaa biidni Ilaahay Kariim inkastoo Maayar Mooge uu ka cabsaday Ismaaciil oo waxba odhan kari waayey waxaan rajaynaynaa insha allah ciyaar wanaaga ay soo bandhigayaan saa ku socoto biidni Ilaahay Kariim.